مرحيم halkan waxaan ku duubaynaa cashir kimistri oo taxanayno ahaa cashirkan kimistriga wuxuu noo ahaa cashir taxana ahaa fasalka form 4 ka maadada kimistri waay fasalkan waa fasalka form 4 jabtarka koowaad cashirkiisa afaraad hore soo qaadan marka saddex cashir oo organic kimistri ahayd saddexda cashir waxaa soo jeedinaya anigoo ustaad kimiko daawasho wacan cashirkan wuxuu ka hadli doonaa nomenclature nomenclature-ka markaan marayna waxaan wax kusoo qaybinay laba qaybood mid waxaa lena common name mid ayubag name waxaa qaadanaya markaa qaybta ayubagga nomenclature ayubag nomenclature of alkanes qaabka lagu magacaabay alkeenada anagoo isticmaalayno ayubag ayubag waxaa laga soo gaabiyey international union pure and applied chemistry ayubag waxaa laga soo gaabiyey international union pure and applied chemistry in order to name si loo magacaabo organic compounds isku dhisi organiga sida alkane therear waxaa jiro there are number of rules waxaa jira markaa tiro xeerara to both labadaba the naming and drawing of alkanes waxaa jira xeerar marka la rabo in la magacaabo ama in la sawiro alkeenada la mara deeraar waxaa jiro number there in order to name si loo magacaabo organic compounds isku dhisida organiga sida alkane alkane marka waxaa ku sheegnay marka single bond hore soo qaxnayo waxaan ku sheegnay single bond there number meesha marka waxaa ka maqan there are waxaa jira marka number tiro of rules xeerara to both labadaba naming xeerarkaasoo lagu magacaabayo and drawing in lagu sawiro alkeenada lets aanu ogolaana marka tusii samrulis inaan qaadano qaar ka mid a xeerar xeer koowaad wuxuu leeyahay identify waxaad ogaataa u caddaysaa the longest jane xariiqa ugu dheer the longest jane silsilada ugu dheer as a parent for example markaa fiirino iskudhiskan kow markaan rabno inaan ogaano waxaan ku qeexaynaa xariiqa ugu dheer xariiqa ugu dheer haddaan fiirino marka one two three four marka xariiqa u dheer marka wuxuu noqonayaa this is marka waxaan ka hadlayna waxa waaye identify the longest jane waxaa u leenahay waxa waaye inaan ogaano silsilada dheer dhinaca naga jirto inaan ogaano silsilada dheer dhinaca ay naga jirto lamartu numbering waxaad number gareysaa the carbon atomis isku dhisyada carbonada in the jane ee silsilada starting adigoo kasoo bilaabayo from the end close to the branch barta ugu dhow branchiga tusaalahan oo kale kow labo saddex afar shan haddii kale inta ka bilaabno one two three four five marka carbonada rabno inaan number gareyno waxaan ka bilaabaynaa bartin ugu dhow haddaan kan kasoo bilaabno waa shan carbon saddexaad uu tegayaa haddaan inta ka bilaabno carbon saddexaad waa isku mid marka numbering the carbon atomis in the jane starting adigoo ka bilaabay from the end close to the branch barta ugu dhow xariiqa name magacaw the groups kooxyada attach to them iyaga ku dhegan using adigoo isticmaalayo carbon number tirada carbonka ku dhegan yihiin as locator sida meelaya su-aalahaan oo kale carbonka saddexaad waxaa intana waa loogu dhegan yahay dhinacana loogu dhegan yahay marka waa inaan magacaawnaa marka waxa ku dhegan hadda waxa ku dhegan marka waxay noqonayaan methyl waxay noqonayaan marka methyl methyl c three waxaa u naqaanaa marka methyl waa taan dhihiina marka alkyl ama radicalska xeerka kale xeerka wuxuu noqonaya marka xeerka afraad haddii same side jane appears haddii side jane ama brian janeka uu usoo muuqdo twice laba jeer three saddex jeer three times saddex jeer four times afar jeer use isticmaalda prefix horgalaha die labo try saddex tetra afar tetra afar etc iyo wixii la mid a if the same side jane haddii side jane isku mid a appears ay soo muuqdaan twice laba jeer three times saddex jeer four times afar jeer use isticmaalda prefix horgalaha
تاي او تاغ لابو تاي سدى تترا افر اي تي سي حلمدا حالو استعمالي امرك غلطان for multiple دفسانها for the same substituents substituents مركو حالاقا ودا وا برانجيغا هادي برانجيغ اسكميدا او فرابادان او كودوغو وحالو استعمالي امرك بريفكس كاسا استعمالينا حيركان وحيرك شانات number and number laba tiro ama laba number separating by waxa kala soocay comma oo sidan loo qoro comma kala soocay comma ee xeerkan wuxuu noqonaya xeerka lixaad todoba xeer laga rabaa number and letter number tiro and letter iyo xaraf separated by hyphen waxa kala soocay hyphen xeerka todobaad wuxuu noqonayaa saddex xeer hor soo qaadanay xeerka todobaad arrange waxaad habaysaa the side chain sarjinada waxaad u habaysaa macnaha hadii there is more branch chain is attached to the groups the parent chain we arrange the branch chains and side chains alphabetically hadii marka side chain badan ay ku dhigaan waxaan u habaynaynaa alphabetical order for example carbonadan meesha taxan carbonkan waxaa ku dhigan br bromo kan waxaa ku dhigan cl chloro عندنا حاكو لغان CA3 مرقا حدي مركشيال كردوان اي كودة لغان كمباوندiga اما استراجر كميش يالو مرقا رانو مرقا ارانتينان وحمقا عانو كو مرقو تضبا حيركا حيركا قد دمي مرقا ليا هاي BR C L ميثالكا وحاكو مقا عابنا عانو استعمالنا از هربيتكال اوضر كقاب كسي اسو كالهو ريان ee kamar branch kamarka xeeba inta badan ugu caansan wax ku dhigo CH3 CH3 waxa loo akhriyaa methyl CH2 CH3 oo ethyl BR oo bromo CL oo chloro F oo fluoro I oo iodo inta badan waxa ugu caansan isticmaala waa intan waxa laga yaabaa inagu soo daro NH2 oo lagu soo daro waa iska suurtagal NO2 waa suurtagal NH2 waxay noqonaysaa amino NH2 gana waxay noqonaysaa NH2 waa amino NO2 waxa waa nitro N waxa noqonaya nitro kana waxa noqonaya marka amino marka this is the most branch chains that we use like waa laga siibaya probiyl jiro بيوتايل جرو وحبا سودان ويجران لكن هذا انت كو عاسونا دفن فرادا استعمالينو وحنا نقول يان انتان بليس مركا ان بليس من مرايز انتان وانا تحفت السناتا اكسامبل كوات وحنا الله مركا نيم ذا فلوين ملوكو لسكوليس كان مقعاو سوليس كان مركا مقعابينا مركا وحنا كو مقعابينا ايو باق نيم نوت نو كومون نيم استعمالينو مركا رمو انا مقعاونا مركا حالان هاي كو وحنا ترينا تيرادا كاربونا ده is horta waxa ku soo diinana wax branch duusan jirin normal caadiyan oo taa bilaabayna meesha 1 2 3 4 5 marka shan carbon oo noqdo marka waxa ognahay carbon shanad ilaa waxa jira wax raado the first 10 alkene ugu horeeyo wuxuu ku bilaabanay marka methane wuxuu ku dhamaanay decane marka taban ka xabo hor soo qaada marka waa inaan xifdisana marka waxa la leeyahay carbon shanad yaa waa carbon shanad marka wuxuu noqonayaa Benta minus 5 marka maadaama alkene uu yahay A N iyo oo dhamma zaman wuxuu noqonayaa marka Bentane marka koo waxa sameeyaa numbering marka aan bar galin waxaan soo bay 5 shan carbon key way Bentane aan qorina wax branch ma jiro ma yado branch jira ku soconayna marka laba waxa sameeyay mudada marka wax double bond waxa sameeyay jiro ma maadaama single bond uu dhahay marka waa in u dambeysa ee waa in ugu jira marka example ka labaad wuxuu noqonayaa name the following structure kan ina magacaawno structure ka marka magacaabeyno waxa leenahay in waxa numbering marka aan numbereyno wuxuu xariiq ugu dheeraan dooranay labo waa in aan number gareen inta ma ka bilaabno mas inta meesha the closest hadaan inta ka bilaabno wuxuu ugu dhiganay carbonka labaad hadaan ka soo bilaabno wuxuu tagay marka carbonka 1 2 3 4 5 marka 5 iyo 2 ya dheer 5 dheer waxa dhaw marka 2 2 raacina 3 4 5 6 lix carbon ayna marka maadaama lix carbon ay sanu solution ka fiiruna afan intaan marka inay soo baxdaan rabaa sameeyna marka lix
لح مركو حالنا مركا و كربون كل حد وامسا إكسين أوكي إكسين مركا إكسين أنا واسيد بي تي كعمل أم قعوني وحالنا مكزير برانش برانش ما يجرو يس برانش يجرو وحد جرو سي تري سي تري محلو أخرناي ميثايل سي تري محلو أخرناي ميثايل سي تري محلو أخرناي ميثايل مركا حالا مركا كربون إن كربون كا وكل جين سي تري وحوا كربون تو مثال مركا حالا مركا number and letter separated by hyphen to methyl to methyl hexane مركا سام مركا to methyl hexane مركا بحنا نقول نسا اسكو دي سلح كربونا ايا كربون كسلابات وحا كودا قد مثال مركا اسكو دي سكا فيرنا والح كربون كسلابات وحا كودا قد مثال مثال كربون كسلابات وحا كودا قد مثال اكسامبل كسدحات نيم كمركا كم نيم كريرو حالان هورتا هم من برانجس وحا كودا قد لو برانجي برانجي دا موجين مركا كو وحا ترينا كربون هذا سفع عن صوفيرنا مركا كان حدا انت كبلان 1 2 3 4 5 6 انت داك بلا 1 2 3 4 5 6 صار ده انت كبلان او فروم ليفت تو رايت فروم رايت تو ليفت على قوه اننا وحا اللي يراد وحا نو سو بخاي وحا واي انا لح كربون balse hadaan inta ka bilaabno carbon labaad lagu dhigay hadaan ka soo bilaabno carbon saddexaad u dhigay waxaan oranaynaa marka maadaama number kan ka bilaabayna from the near close j into the side j ku ugu dhigay yahay waxaan qaadanayna marka qaybta 1 2 oo qaybta hore aan ka from left to right marka ka marka waa ka soconayna marka because of hadaan ka tirna carbon labaad lagu dhigay hadaan inta ka soo tir carbon saddexaad marka xeer xisaab waxa jiro 2 3 ya soo horeeyo 2 tuudan qaadanina waa bishard laakiin se waxa isku dhagan interna tu ku dhagan interna ku dhagan waa in isku mid noqdaan laakiin hadii inta uu kala duwanaadaan markaas waxa loo fiirinayaa as vertical order waxa loo fiirinayaa hadii isqabtaan vertical order loo fiirinay marka hadda marka maadaama isku mid yihiin waxaan qaadanayna mid kaarboonka labaad waxa la marka isku dhiska waa lix kaarboon marka xun noqonaya hexane lix kaarboon xun noqonaya hexane maadaama lix kaarboon hexane uu noqday كربونك سدحات اي كربونك لباد ولو دغيا waxaa ku dhigay labada mithal marka xalayna marka labada carbon ina muujino 2, 1 2 3 4 waxaa u dhigay carbonka labaad iyo carbonka afraad 2, 4 maadaama magac iman rabo waxaa u dhaxeynaya hyve 2, 4 ena oo aw marka meeqa waay labo halina marka die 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 means waxay tilmaamaysaa labo inay yihiin oo ah hadda marka fiirno 2 iyo 4 laba number waay die methyl hexane hadda fiirno 2, 3 ma aha not 4 die methyl hexane yaano 1 2 3 4 Ronosa 2,4 dimethyl hexane. Example ka afarat da firno. And okay. Branchia kud again. Name the following compound. Isku diskan soo socda magacaaw. Hada rabno inaan magacaawno waxaan oranaynaa Allahumma salli ala sayidina Muhammadin. Waxaan oranaynaa isheega. حكى بلابينا from here حكى بلابينا مركا هلكن يعني حكى بلابينا حكى بلابينا مركا قيبتا هدي حلقة سكسو تيرون نعم يعني حقوق دقل لبا كربون ان لبا برانشي انا لو دي نعم حلوق دقين هاي كربون كلابات لو دي نعم حلوق دقين هاي كربون كلابات almost عم فيرينا مركا هدا حلقة كبلان هو 1 2 اوكي 3 4 5 horta isku diska marka fiirino meesha compound ee yaalo waxa waay shan marka xun noqonaya marka allahumma salli ala sayidina muhammadin bintayn maadaama bintayn uu noqonayo intaan carbonka labaad hadda dhinac ka soo wadno hadda inta 1 2 ugu dhiga
balse inta hal xabo ku dhagan intana labo marka waxa xoog badan dhinaca labada ah marka waxa la qorsheeyay marka laba kaarboon labo branch oo isato kaarboonka labaad iyo hal uu ku dhagan kaarboonka afraad marka waxa fiirina marka waxay wada yihiin marka kullo CH3 waa waxa noqonayaan methyl marka waxa noqonaysa marka 2, 2, 4 hydria maadaam saddex yihiin marka waxa noqonaysa tri methyl 2,2 tri trimethyl bentin waa kaasa 2,2,3 heavy trimethyl bentin macnaha kaarboon isku dhis bentina ayaa kaarboonkiisa labaad kiisa kale labaad iyo saddexaad waxaa ku dhagan saddex mithaal saddexda marka waxaa tilmaamaya trida saddex markaa tirino 1, 2, 3 saddexdana waxaa loo yaqaanaa marka tri because of rules anagoo dabaqayno examplka ugu dambeeya xagga naminka ayuu noqonaya midkan 5ka name waxaad magacowdaa this structure compoundigana magacaabina marka moonan aan fiirino today marka aad aan u soo fiirino marka kan waxaa leenahay halkan hadaa ka bilaawno waa 1, 2 hadaa warka 1, 2 halkan baa ka bilaabana 1, 2, 3, 4, 5 hadaa inta soo bilaa 1, 2, 3, 4, 5 marka this is will become branchy kan wuxuu noqonayaa marka branchy this is marka longest chain and parent chain ka yoonu noqonayaa isku dhiskan marka waxaan haysanaa marka shan carbon bentane shan carbon waxaa waaya bentane weeyaan shan carbon waxaa waaya bentane waa marka carbonka labaad waxaa ku dhagan methyl carbonka saddexaadna waxaa ku dhagan ethyl this is marka alphabetical order ka duu yimid example wuxuu waxaa leenahay marka shan carbon ee aanay waxa la yiraahdo e iyo m ingiriiska waxaa ku qoray e marka saa daraadeed waxaa leenahay marka tri ethyl tri ethyl comma 2 methyl 2 methyl bentane 2 methyl bentane okay aan fiiri marka tri ethyl have 2 methyl bentane macnaha kaarboonka labaad kaarboonka saddexaad waxaa ku dhagan ethyl kaarboonka labaad waxaa ku dhagan methyl isku dhiskana waa shan kaarboon oo bintayn ah waa fiiro marka isdabaqayaan qaybta marka waxaa u gudbeynaa qaybta neeminka waxaan galaynaa qaybta drawing drawing alkenis so far ilaa hadda we have been given the structure of the molecule waxaan isiinaynay structure-ka molecule-ka and asked waxaan isweydiinaynay to provide inaan bixino ene magac however si kastaba ahaatee drawing minis maxana waxa waa inaan sawirno leano neeminka marka la joogo waxaan la siinayay compound-iga waan magacaabeyn today marka waxaan la siinayaa magac waa compound ayaan sawireynaa marka that's marka drawing of alkenes am drawing alkenes so far ila hadda we have been given waxaan la siinayay the structure qaab ismeedka of the molecule and asked waxaan la weydiinayaa to profile inaan bixino eriga profile means give inaan bixino name magac however si kastaba ahaatee there are also so waxaa jira cases macnaha case means rules we will be given a name and asked to draw the structure converting names to structure macnaha name iyo waxaan u bedelaynaa structure is generally easier than converting structure to name way ka fududahay structure in loo bedelo name-ka ana kana fududay u leeyahay macnaha hadii awl waxaan la siinaynaa magac waxaan keenayna structure today waxaan la siinayaa name waxaan bixinaynaa structure-ka marka wuxuu ku wadaa marka converting names to structure is generally easier si guud ay waxay kaga fududahay marka loo fiiriyo converting structure to name structure loo bedelo magac meesha name ayaa ka maqanayd steps for drawing alkenes marka step-yada ama wadooyinka aan marayn step 1 start by drawing the carbon atoms in a straight chain will all carbon atom bond singularly maadaama single bound ay yihiin waa inaa samaystaa carbonadan samaysani anagoo straight chain ku soconayna xariiq dheer all carbon atoms kana waa inay sameeyaan singularly add a single bound to all remaining spaces
waxa ku dartaa single bound dhamaan meelaha soo haray on the carbon atom say that each carbon atom has four possible bound single sites waa inuu lahaado afar meel waa inuu baneysa marka sida uu caadin carbonku u lahaado covalent bondka add one hydrogen atom ku dar to the end barnaamijka of each single bound formed in step 2 marka single bound ku dar single bound kasta hydrogen hal hydrogen ku dar isku dhiso single bound sameysma meel kasta marka saa ugu darno at same time haddii uu branch chain jirana branch chain isaga u deenaya let us examples let us examples aan tiirsano marka example aan qaadano let's examples oh